kulan wacan oo wanaagsan daa wadayaal. Halkan waa muuqaalka TV. Ku soo dhawaada barnaamij wareedkeenna qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah dadka rayidka ee Mariupol ku go'doonsan oo weli xaalad khatar wajahaya Ruushka oo go'aanka madanbaysa qaatay bilaabayna in duqeymo la dhaco warshadda birta sameysay Azovstal ee Mariupol. Xaalka oo faraha ka sii baxaya in ku dhow 2,000 askar oo goobta ku go'doonsan iyo dad kumanaan kale ah oo isla goobta ku jira iyo Ruushka oo go'aanka u qaatay inuu dhulka dhigo qaramada midoobo qorshe ay waddo oo ay ku badbaadin lahayd ciidanka Ukraine ee Mariupol ku jira oo ay ka soo horjeesteen Ruushka. Keliya waxaa baxsan kara oo aad la bixi kartaan oo aad badbaadin kartaan dadka keliya ee shacabka ah. Ciidamadu waa inay isdhiibaan ama waa in goobta lagu dilaa. Ruushka ayaa sidaasi leh faaqadaad iyo falaaqeyn gaar ayaanu ku sameyn doonaa. Aragtidiinna qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaan. Sidoo kale like saar oo sheergaree muuqaalkan si saxiibo badan uu gaaro. Aynu ku bilowno dadka rayidka ah ayaa weli lagu wadaa in lagu daadgureeyo magaalada Mariupol, laakiin dad badan ayaa goobta ku xayiran. Kuwii laga saaray ee baxay axaddii, isniintii, maanta talaada ah waxaa ka daran oo ka badanba kuwa ku xayiran hadda warshadda birta sameysa ee Azovstal ee magaalada Mariupol ee Ukraine. Kooxdii ugu horreysa oo rayid ah ayaa toddobaadkan in laga saaray magaalada bilaabatay maalintii ugu horreysana waxay ahayd axaddii lasoo dhaafay, oo ay si toosa qaramada midoobay iyo hay-adda laanqeerta cas ee ICRC u sheegeen in dadkii ugu horreeyay oo 20 qof laga saaray shalay oo isniin ahayd 100 qof ayaa laga saaray. Maantana tiro dad ayaa laga saaray, inkastoo weli aan la cayimin oo aan la sheegin tirada ay yihiin. Waxaa la isku haystaa dadka goobta ku jira intee ayay gaari karaan, waase sidee xaaladooda. Qaramada midoobay inkastoo ay diiday in tirada dadka meesha ku jira la sheego, horey wasaaradda arrimaha difaaca ee waddanka Ukrain ayaa u sheegtay in dad gaaraya 2,000 oo qofood oo shacab ah ay goobta ku jiraan, si la mida 2,000 oo kale oo askarana ay goobta ku jiraan, halkaasna ay ku wada nool yihiin ciidamada dadka shacabka ah oo ka soo wada jeeda waddanka Ukrain. Laakiin Ruushka ayaa aaminsan in dadkan markii meesha laga saaro ay soo dhiibi karaan ciidamada difaacayaasha ah ee Mariupol. Boqolaal qof ayaa weli ku xayiran godadka dhulka hoostiisa ah ee mara tubooyinka iyo sidoo kale qaanadaha warshadda ay leedahay. Waxaana arrintaasi loo sameynayaa in mar kale aysan dadkaasi meesha ka bixi karin, sida cabsidu ay tahay. Dhufeysyo waaweyn ayay ciidamada Ukraine ka qoteen warshadda gudaheeda, waxaana ay dhigteen dambaro waaweyn oo ay isku difaacayaan si ay kaga badbaadaan madaaficda iyo sidoo kale gantaalada ciidamada Ruushka ay la beegsanayaan warshadda. Durbaba ciidamada Ruushka maysan sugin oo waxay bilaabeen duqeymo culus, waxaana duqeymahooda ay la beegsanayaan warshadda birta sameysa ee Azovstal. Xaaladdu waxay calaamad u noqotay musiibo bini'aadanimo oo dhab ah, ayuu tiri ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Ukraine Ariana, iyada oo sahayda biyaha, cunnada iyo dawooyinkaba ay si dhaqso ah dadku ugu dhammaanayaan. Madaxweyne Volodymyr Zelensky oo ah hogaamiyaha Ukraine ayaa sheegay in ku dhawaad 100 qof oo rayid ah ay tahay inay yimaadaan magaalada Zaporizhzhia maalintii shalay ahayd, halkaas oo dadka laga badbaadiyey lana geeyey meel ammaana sida uu sheegay. Laakiin waxaa la isku haystaa dadkii ayaa kala qaybsamay, qaargood waxaa la geeyey dhulka ay Ruushka maamulaan oo isla Ukraine ka tirsan, halka qaar kalena la geeyey dhul kale oo ciidamada Ukraine ay maamulaan. Markii ugu horreysay dhammaan maalmihii dagaalku, marinka cagaaran ee aadka loogu baahan yahay waa bilow in uu shaqeeyo, ayuu yiri Zelensky. Qaar ka mid dadkii la daadgureeyey ayaa markii hore la geeyey tuulo ay haysteen kooxaha gunugoosadka oo ay taageerto Moscow, balse markii dambe waxaa la ogaaday in ay sii wataan dhulka Ukraine ay haysato. In dadkan ay rabaan waana loo qaaday. Si kastaba ha noqotee, xaaladda iyo madaxda ayaa halis ah hadda xaaladooda, waxaana madaxda maamulka militariga ee Donetsk ay u sheegeen warbaahinta daadgureynta dheeraadka ee qorshaha qaramada midoobay iyo laaqeerta cas ee la qorsheeyey in la bilaabi doono subaxnimada soo aadan. Sidoo kale basaska ayaa gaaraya Mariupol si dadku ay u badbaadiyaan, laakiin saacadihii lasoo dhaafay way suurageli weysay in basasku ay galaan Mariupol maadaama duqeymo culus ay bilaabeen ciidamada Ukraine. Waa ciidamada Ruushka ee ku-xigeenka duqa magaalada Mariupol Sergio Orval ayaa BBC-da isagoo la hadlay waxa uu sheegay in dadka la daadgureeyey ay sameynayaan horumar gaabis ah, ayna u badan tahay in aysan imaan doonin Zaporizhzhia isniintii shalay ahaydna halkaasi aysan tagin. Waxaana la rajaynayaa in maalmaha soo aadan ay gaaraan
maamulka ayaa wax sharaxaad ah ka bixin dib u dhacan iyo waxa keenay maadaama duqeymo ay bilowdeen iyada oo ay ka hadlayaan goor si horeysay magaalada la yiraahdo Bizmain oo Urushka maamulo Natalia Uzumova oo 37 jir ah ayaa sheegtay in kadib markii ay ka tagtay warshada birta ah ay noqotay mid miir beeshay oo aanu miir lahayn markasta oo ay tufaaxa ay cunto waxay sheegtay in baahidu ay ka baabaysay aad ayaan ugu walaacsanahay in aanu soo galo oo aanu badbaado waxaan lahaa cabsi aad u xun ayay u sheegtay Reuters iyada oo dib u xasuusanaysa argagax baahsan iyo sidoo kale oksijiin la'aanta dhulka hoostiisa ka jirta markii loo eego meesha ay ku jireen oo ah hoosta tubooyinka warshada birta ah ee Azovstal. Qaar ka mid dadka ayaa sheegay in xaaladdeedu adag tahay, waxaana ay tilmaamayaan inay ku qasbanaadeen in ay ku dhuuntaan oo ay gudaha u galaan waqti aanu xadidneyn, iyaga oo sheegay in 18 saacadood aysan bannaanka arkin. Qaarkood maalmo badan aysan bannaanka arki jirin, balse maalmaha qaar ay bannaanka markii madaaficdu ay joogsadaan u soo bixi jireen. Gurigeena gabi ahaanba waa uu dumay, waxa aanu haysanay dhisme laba dabaq ah ma jiro hadda, waa uu baabay dhulka ayuuna la sinnay, waxa ay ka gudubtay dhulka oo dhagaxyadii ayaa burburay, ayay tiri Natiala oo u dhalatay Mirabol isla markaana qayb ka ahay dadkii la geeyay Sobresheshiya Isniintii iyada oo wadata gaari adeega aasaaska ah oo ay kol hore ku shaqaysan jirtay. Afhayeen u hadlay qaramada midoobay oo lagu magacaabo Zivano Abreu ayaa sheegay in dadka rayidka ay imaanayay Sobresheshiya oo qiyaastii 104 meel oo u dhiganta 230 kilomitir waqooyi galbeed kaga beega Mirabol ay heli doonaan taageero degdeg ah oo ay ugu jiraan adeegyada nafsiga ah ee nafta lagu badbaadinayo sida cunnada, dawada iyo biyaha iyo wax walba ay u baahan yihiin. Ma jirin qorshayaal muuqda oo lagu doonayo in lagaga saaro ciidamada Ukraine ee haray magaalada Mirabol, gaar ahaan warshadda, welina godon ayay ku jiraan, waxaana ay ku jiraan godadka iyo tubooyinka warshadda. Si kastaba ha noqotee, waxaa loo maleynayaa in ay gaarayaan ilaa 2,000 oo askari oo ku jira xubno ka tirsan guutada Azov, ilaalada qaranka, kuwa badda, ilaalada xuduudaha iyo cutubyo kale. Labadaas kun oo askari ayayna ka kooban yihiin ciidamada Ukraine. Waxaan ilaa iminka la diyaarin ama la sheegin qorshe lagu soo badbaadinayo. Kaliya qorshuhu wuxuu yahay in dadka shacabka la badbaadiyo, laakiin Ruushka ayaa diiday in tallaabo loo qaado in ciidamada halka laga saaro. Mid ka mid ah difaacayaasha goobta ku jira oo lagu magacaabo Daniel Shalega oo ah taliyaha guud waa guutada 12-aad ee howlgalka ilaalada qaranka Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay dib u bilaabeen duqeymaha warshadda fiidnimadii Isniintii ahayd, iyaga oo markii dadka rayidka laga saaray halkaas ay dib u sii cusboonaysiiyeen. Waxa uu sheegay in 200 oo rayid ah ay ku go'doonsan yihiin ku dhowaad 500 oo askar oo dhaawac ah iyo meedad tiro badan dhowr darsin oo caruur ah ayaa weli ku jira keedadka geedka hoostiisa iyo tubooyinka, uu yiri. Waxaana uu tilmaamay in xaaladdu ay tahay mid adag. Mirabol gabi ahaanba gacanta waxa ku haya ciidamada Ruushka, waxaana hadda ay bartilmaameed muhiim u tahay warshadda sababtoo ah qabsashadeeda waxa ay u reebaysaa Ukraine. Dekad muhiim ah ayaa ka hari doonta Ukraine oo waxa gacanta u geli doontaa magaalo xeebeedka Mirabol ciidamada Ruushka, waxaana ciidamada Ruushka u furmi doono dhul aad u ballaaran oo Crimea. Moscowna ay u aaminsan tahay inay ku dari karto dhulkii ay qabsatay 2014-kii, waxayna sii deyneysaa ciidamadeeda iyada oo doonaysa in mar kale gacanta ay ku dhigto magaalada. Waa suuragal in si degdeg ah ay u qabsato, waana suuragal in ay qabsan weydo, laakiin Ukraine difaaceeda ayaa ah mid halbacaad lagu lisay. Taliska military Ukraine waxay sheegeen Isniintii in Ruushku uu dhowr guuto uu ka yimid Mirabol u daabulay magaalada Bobasna oo ka tirsan gobolka Luhansk ee Donbas. Sida ba'an ayaa loo duqeeyey iyadoo magaalooyinka Rubeshna iyo magaalooyin kale duqeymo culus ay ka dhaceen iyo weeraro aan loo meel dayin. Xitaa ma doonayno in aanu hadalno, ayay leeyihiin dadka, iyada oo Selenski iyo xubnaha kale ay sheegayaan in xaaladda magaaladu ay khatar tahay loona baahan yahay in dadka la badbaadiyo noloshooduna ay hadda ku jirto halis. Iyada oo wasaaradda difaaca UK ay leedahay dadka ha la badbaadiyo, noloshooda ha la soo celiyo, hana laga saar halkaas. Gudaha barnaamijkeena waa inagee intaa. Tan iyo qaybta kale, nabadgelyo. Nabadgelyo.